kumanaan qof ayaa isku soo baxay dhowr magaalo oo ku yaalla wadamada caalamka, kuwaasi oo ka soo horjeeda duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Goobaha ay dibadbaxyadaasi ka socdaan ayaa waxaa ka mid ah Switzerland, Croatia, Thailand iyo magaalada London ee dalka Ingiriiska. Duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ayaana galay maalintii 10-aad. Magaalooyin dhowr oo ka tirsan dalka Ukraine ayaa waxaa ka socda duqeymo iyo gantaalo lagu garaacayo magaalooyinkaasi. Wararka ayaana sheegaya in meelaha qaarkood ay ka socdaan dagaal fool-ka-foola, kuwaasi oo dhexmaraya ciidamada dowladda Ruushka iyo ciidamada dalka Ukraine. Ruushka iyo Ukraine ayaa waxay ku heshiiyeen xabad joojin ku meel gaadha, kuwaasi oo lagaga dhawaaqay magaalooyin ka mid ah dalka Ukraine. Saraakiisha magaalooyin ka tirsan dalka Ukraine ayaana ciidamada dowladda Ruushka ku eedeeyey inay jabiyeen xabad joojintaasi, iyagoona sii wada duqeymaha ay u geysanayaan magaalooyinka dalka Ukraine. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.